system buu ahaa waxaas maxamed siyaad barna ma ahayn marixaanna ma ahayn soomaaliyay waxaan rabaa caawo lixdan guuradii baa la joogaayo reer hebel inaan ka baxno oo 21 October marixaanaan loo saarinin wixii wanaagsanaana way wada lahaayeen wixii xumaana way wada lahaayeen waxaan kaloon rabaa maxamed cabdulaahi farmaajo hadduu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda weeye xaq buu leeyahay intuu hadda waqtiisu ku dhammaanahay madaxweyne waaye wuxuu halleeyay isaga halleeyey yaanan tii lagu kabin marka 21 October iyo tan yaalisa saarin ma naqaana waxaan annagu wax kaleaad ka dhigaysaan haddaad tidhaahdaan 11 iska dhigahayaa 22 iska dhigahayaa 23 iska dhigahayaa wax kale u ekaanaysaa waxaan laga raaligeliyaa wuxuu biiyo waxaa biiyey sistemkiisaa biiyey ra-iisul wasaaruu leeyahay ra-iisul wasaaru ku-xigeen buu leeyahay golo wasiiruu leeyahay annagu beesha hadda aad ku xaglinaysaan wasiir ku-xigeen baan ku lannaa hal wasiir ku-xigeen baan ku lannaa hilaal baa la yidhahda la qarin maayo war ma annaga waxaa layna marka annaga la taagan cabdiraxmaan cabdishakuur qalad baa lagu weerara la taagannahay cabdiqaybid qalad baa lagu weerara la taagannahay waxaan la taagannahay wixii dhacahay oo dhan qalad weeye in la tashadaan rabnaa budlaan inay taada ka soo qayb gasho jubbaland inay taada ka soo qayb gasho galmudug ay timaaddo hirshabeelle ay timaaddo koonfur galbeed ay timaaddo xisbiyada ay yimaadaan miis lasoo wada fadhiisto war maxaa dan u ah soomaaliya soomaaliya waxaasa dan u ah in la yidhaahdo aad baan idinkugu dheereeyey laakiin waa ka xumahay ha isa saarina waxa meeshaan ka socdo haddii aad tidhaahdaan marka shalayto haddii la dhihi jiray muxuu ahaa xilligeedii bay ahayd nolow si haddii la dhihi jiray xilligeedii bay ahayd xilligaas waa lasoo dhaafay hadda laakiin maxaa la dhahay nolow ma shaqaynayso haddii nolow waa riyo waaye riyo maxaa yeelay waddanka waa la qurxin karaa guryaha waa la rinjiyeyn karaa eraboork meesha maxaa la yidhahdaa istaadii muqdisho waa galabta la furahaye waa lasoo rinjiyeeyey waxbaa biraa loo taataagay tiyaatarkii baa la rinjiyeyey guryaha hooyooyinka la rinjiyey meel hore baa la rinjiyeyey waa la rinjiyeyn karaa dhib ma lahan guri waa la rinjiyeyn karaa laakiin guri in la rinjiyeeyey ma ahan waa in nabadda la rinjiyeyey nabadda in la rinjiyeyey waayo waa nabadda in la rinjiyeyey waayo ma ahan guri la rinjiyeeyo maanta madaxweynaha wuxuu soo furay garoonka kubadda cagta soo furay ayadoo bananug la dheelahay baa hoobiye ku soo dhacay maxay tahay waxaas marka maxaa la rinjeeyey marka maxaa la rinjeeyey nabadda in la rinjeeyey waayo nabaddaa rinjeyn u baahan nabaddaa dhudhuujin u baahan nabaddaa u baahan in laiskugu imaado maya rinjiyeyn ma gasho siyaasaddu rinjiyeyn ma gasho kambeenku rinjiyeyn ma galo somalilan waxaan rabaa inaan kalbad ka idhaahdo waa soo dhoweynaynaa wadahadallada fiican ee uu bilaabay sheekh shariif sheekh axmed ee uu soo waday xasan sheekh maxamuud ee 3 sano iyo bar uu ka aamusnaa farmaajo haddana uu kambeenka ku aaday maalin horeto asaga iyo walaalkiisa abiy axmed sax ma ahan kambeen bay ahayd kambeenna somalilan kambeen kuma imaan karto somalilan waxay ku imaan kartaa wada tashi walaalyaalow maxaa idin gaaray war xaggeed wax ka tabanaysaan maxaa idinku dhacay bay somalilan ku imaan kartaa waana naga horeysaa laakiin walaalkii abiy axmed baa igeenaya hargeyso kuma imaanayso somalilan kuma imaanayso waxaan rabaa waa ku dheeraaday soomaaliya farrintan u diray inay isgaarsiiso haddii youtube laga helana la badiyo war 21 October nin oday ahoo maskiin ahaayoo dalka soomaaliya soo dhisay baa joogay maxamed siyaad barre la yidhahdee wuxuu biiyeyna allaha u cafiyo wixii kaletana ha layska cafiyo laakiin meeshaan waxa ka jiraya noola saarinin dad badan oo soomaali aho hami leh oo wax soo baray baa xoogaa wariya firtaag habeenkiis meesha adeerka lagu caynaya maxay u taagantay war dhib waay waxaas aad baad u mahadsantihi soomaaliya guulaysta leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay senator fartaag waxaa nala jooga senator kale iftiin baasto oo ka cudur daartay wuxuu yidhi senatorkayga ii hadlay marka khudbadda senator fartaaga labada senator isku jeediyeen waxaan u wacayaa hogaamiye da'yar xildhibaan da'yar warbaahinta aad looga yaqaano
حسن يره وحال يرادا فيلم بيجي حرني مذا حسن يره صدقوا بسم الله الرحمن الرحيم مركو ورئيسا دمان شعبك الصوماليات ومد الصوماليات عاوة ادفا الدقيسة سنة قردي لحنادات اكسو وريكتماعين تنحر نمدى قادرني وحان الله يهي حنبليو مركا اللوات وحان اوهم بليين يا حزبي قود جر وعاوة حفلتنا سوق المقاوين مرتدنا عنا وحان اوهم بليين يا هقاميها روحي حزبيها عبد الرحمن عبد الشكور واه سياسيه دلقاتك انا غو معدري وحانا نهاي حلوانكي قولها شعبك هرقي قضية عبد الرحمن عبد الشكور يا دواتي كنا عذي حزبك وذجر انت كشهيدي الله نحرستو انت كنا وعنتنا الله بوده انت اصبرك عن كل قدره وأنا أقول لك أن أنا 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 ku jirtay umada Soomaaliyeed maadaama madaxweynaha uu hor imaanay baarlamaanka labadiisa aqal saddex sano ee barna ee kasoo wareegtay Soomaaliya shan bilood u dhimantaa doorashadeeda inaan dhahno ciyaartii way soo gowgowday doorashada laad umada isugu yar muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu jeheeyo سياب بدن بانا فريما لو قديا مركضت كسياب بدن وخديا وحكمة تاي فريمها حرية الديمقراطية ما له بدن بينك عن برلمان الدخول أنا وياك عن مركو مدة سومالي ساسين أفهمها مرجانيا إنت مركان كبه وهاوين تاريخه وهاوين أن مدة سومالي ما له بيجوته وده بدقيسه يسوي جده وحنا هاري وقت يرحل لي عنك لساري وقامي أنا وصولو يهي أنا وحان روا إنا سوكو أدام سوكو هذا الكيغ وحان مهمة سارة يا من دمضة ومدة صومالية ملو بي جوغان إنا إسعافيان إنا قلبي بسفران إنا إسكسو دوادان إنا قفك حتى عديقا أنكو عافيني إنا عديقا عافيسو قفك وناك أنك شقينين إنا سوجد وناك عديقا أموجيسو إنا سو تنازل يولا لنم إهل نملا موجيو ملو بو أنجبنا من دمدي صوماليا شانت صوماليا لموها يصدح ومقيهين با كوفوري وقوي صوماليا لانا لموها يو وكور هسانا تي ودن بيسي سو سنة الفتاك شاكي كميك جبوتو كسوا في جرمتا يدان هكا سي كسو جنازيزة الوسو تكدي ويحي دنبي الله نقاسي لسو إيمان دونو انت كسو هارتوا انت انا كوفورتي جوكت انت انا كوفورتي جوكتنا aan qaabkan u eegnahay waan ka warheyna Soomaaliya haddii waxay qaadatay 2012kii dawladdi Sheikh Sharif aan dastuur ayaa la sameeyay markii hore waxa lagu shaqeynayay jaatan ama ahli qarameed dastuurkaasi waxa lagu qoray jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Soomaaliya inay federaal tahay ayaa lagu qoray dawladdi Xasan Sheekh waa soo dhistay dawlad goboleed oo xubnaha ka ah dawladda federaalka ما دام أحد قرمنا لغب حي الدستور لقاتين كسو قبيو يهي دستور كاسو حلوان كو حلوان كو يهي مدحوينها مدحوينا كو يهي رزوزارة رزوزارة كو يهي دولد قولد دولد قولد كو يهين إن الاحترام مضيها يلغو نعط وكان لسكو دورتي وحنا كو دورنا يسيد لغونا دورنا يهي مركن دك احترام وايا وحنا ملايني وحكو إمادي أيو دي ديه تاسينا وحالكاسنا وقود بيا وحان روا إنا دي شيء وقالها الشعبك أنا أنا أنا
iyo aqalka sare oo janaal afartaagu ka tirsan yihiin 15 post waa laba aqal. Aqalna wuxuu matalaa shacabka, aqalna wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Weena inay isbalansi gareeyaan baan loogu talagalay, laakiinse annaga baryahan golaha annaga shacabka ah waan yara hilac waa noo baxayo xilligii baarlamaanku ku xilkiisa dhammaanayo. Waan wax iskasuno soo dhici jiray boolkiiba 80 aan ka badan xildhibaanadu rajooyinkooda iska yaro dheerays wax laha laga shaqeeya. Khatarta waddanka la gelinayana lagama warhayo. Casharada filla Soomaaliya baarlamaankan waxaa saameyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo guddiga doorashada qaran iyo filla Soomaaliya waa isku bej. Waxaa laga wada shaqeeyaana waxaa weeye dheeraysi. Dheeraysi waa laga wada shaqeeyaa. Wax dastuur ah iyo wax sharci oo la ixtiraamo ma laha. Sharciga doorashada hadda la leeyahay qof iyo cod baa lagu gelayaa Soomaaliya. Waxaa wada saxiixay oo soo wada diyaariyey labada aqal. Guddoomiyaha guddiga doorashada markay noo imaanaysay qodob 13 waxaa ku qoran guddiga doorashada heer qaran wuxuu hor imaanayaa labada aqal oo wada fadhiya 6 bilood ka hor muddo xilowdkooda. Waxay u soo bandhigayaan doorashada inay ku qaban karaan xilligooda, inay ku qaban karin, kadibna labada aqal ayaa go'aanka gaaraya. Laba aqal kala wada fadhiisa ma laha, hal aqal baa wixii loo jeediyey. Wax allaal wixii naloo keenayna wixii diidiiday wixii ka maqnaa waa gooniya ama koorum ha jira ama yuujirina gacmaha loo taagay. Waxaana ku qoran haddana shuruucdaas oo dhan waxay sharci noqonayaan markay labada aqal wada ansixiyaan madaxweynaha uu saxiixo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaasoo dhan waa laga gudbiyaa waxaa la golaha shacabka kale ku kooban yahay looma baahno. Marka burburintii sharci dejinta annaga ah ayaa waxaan ka shaqeynaa sharci inaan burburino. Khatar bayna ku tahay waddanka, aad bay khatar u tahay. Hadalkay waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxa laga shaqeynayo waa muddo kororsi. Ma hergelayso yaa hor istaagaya yaana hor istaagaynin waa ishuu kale. Laakiin golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo guddiga doorashada waxaan ka shaqeynaa muddo kororsi waa laga shaqeeyaa. 13 bilood bay codsatay, 86 million oo shan sano ay keeni weysay, hadda waa la keenayaa la yidhi. August baa la dhahay 2021 ku aadan tahay. Guddiga doorashada madaxweynihiisana wuxuu leeyahay suu dastuurka qabo, wuxuu ku eg yahay July 2021 asagaa dhacayba. Marka waa garan kartaa 2 sano kale iyo balaas inuu sii wado. Intaas markaan ka gudbo annaga ama dowladdan waxaan rabaa hadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan filla Soomaaliya, casharada waxay ka qaadataa Addis Ababa. Casharada laga qaato iyo filla Soomaaliya waxaan rabaa 2 daqiiqo in la siiyo aan soo gabagabeeyo waxyaabaha isaga sameyn yihiin, waxyaabaha ay isku qaybi ka yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku imaaday isbeddel, abyeen wuxuu ku yimid isbeddel. Naskar Abdulkaama rabaa abyeey waqtigii waa ka dhammaaday, wuxuu raadiyey muddo kororsi. Labadiisa aqal buu wada fadhiisiyey, aqalka saraa diiday, golihii shacabka ogolaaday, aqalka sare guddoomihiisa inuu iscasilo ayaa lagu qasbay. Anagana aqalka saraa diidan tashwiish waa lagu dhex furay dheeraysiga inaan dheeraysan. Labada aqalna saasay isaga sameyn yihiin. Dowlad goboleedyadiisa ayuu abyeey cadaadiyaa oo hadda dagaal ku socda gobolada oo oromiyaas oo la socotaan xaaladaha jira. Madaxweyne Farmaajana wuxuu cadaadiyaa dowlad goboleedyadiisa. Ciidankiisu u adeegsadaa shacabkiisa. Madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajana ciidankiisa militari u adeegsadaa shacabkiisa. Saa la socotaan wixii beedaba ka dhacay, shacab Soomaaliyeed ayaa lagu laayay oo Masuuliyiin waa lagu soo afduubay oo la socotay. Wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa la socotay. Wixii ka dhacay Kismaayo Ilaahay waa badbaadiyey, iyo ciidamada shisheeye loo isticmaalay waa la socotaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha labada hoggaamiye ay ka siman yihiin. Waxaas dhan waxaa loo carirayaa dheeraysi muddo kororsi. Waxaa lagu imaadeynaa isbeddel iyo shacab baan u qoonaynaa weeye. Arrimahaas waa arrimaha laga siman yahay. Kan waa anti-federaal buu ka shaqeeyaa oo central buu rabaa inuu Itoobiya ka dhigo adkeeyo.
مهدرنا عبد الله فرماجنا سنترا برهانو كان يقول سيستم كفضل لكن يكون جمهور واسعان انت سوي كسمي دستور ك هذا نويلا عندنا عفرت حرب ولا انسهي شريعة حزاته ولي بجرى لما هيو حالي مري واسبوع صوصعة الدولة كرانو والغياء وإن لغدوره كدبنا وحوين إلا غفل أمولينا وحي قعانت أتاقل بهو ومبارمان كاسي بغوركي وسيديتان قولها شعبك يو قعانت أتاقيا هدى قد سومالي كوري ديانا دي مسؤولدو يا قاضي هدى كعني كرتان إذيكا دورتي إذيكا قاضي وعن كسو قوينا وحياه وياكو بدناي دعاي هدى هذا الحين طوام مقشان أمين بلانا كهلايا حولاد وكراس طوام مقشان كرسي خير أولية ديغان أولية 4.5 غصو قاتي ديغان كيسا لغالا عرريو هوين با دولد غولة نحسيحانيا هوين قل مدوبو يالا هوين هيرشو يالو يالا هوين صوت وستو يالا هوين وياب كرسي غير كي لها الشعب كي لها ودك لا عرريسي يا متشع بوتا وياب أما الغصو دورتو أما الغصو دوران كرسي علف إلهي وابحي كرسي لكيسا وحالا ليهي دور شقة في عدبة لجارية شعب كعذينية كرسي عذينية شعب الكروس ولا غلا عريا ديان كي جوي ولا غلا عريا ديان كلا لا عريا وحياة واحد لا عيا وحياة ولا غيا حيا حوي برا ما كنا كشيء يعني واحد دايمي كان يشيء جنبه عن كحشون ومد الصوماليات كراس ذات كلا أنا كل برا ما كنا ما أنا أرق أنيو برا ما نده هروح روان أسكا هذاني ووضد كلا عرفت دوا وبرا ما نوحي لك كانوا عن سجت هاي وحي لك كانوا كعم بالسجت هاي وها عمالين عندني لو قد بجت دي بي وول وافر سنه عندني يو حدي ان كيس كي قلب دغه ولو كلا قيب سنه وخي كلو نو كانو بن وانا صحنا كانت هاي اما كورم هب وها ام يولو بره مركا واخ رج بدن او ان نغليدين او شعب او ان دي سو ودنا او دورشا او خليغه كو دحدا انغا حد ما هينو وحان ربا ان سو غبغبيو waxaan ku soo gabagabeynayaa oraahan yar ee ku soo gabagabeynayaa Samaa Abdulla Hassan ayaa yiri waana gabay yar oo kooban waxaan ugu tala galay doorashada laakiin asaga munaasabadiisa munaasabad kale ahayd qofka dhahaya 2020 ama 2020 ayaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo 4.5 oo xisbi ah oo 3 milyan ay codaynayso sanooshay tagdamay gudiga doorashada oo awa arkeesan stadium muqdisho in lagu soo hooyaa lagu soo garaacayo oo hadda fadhimaha soo dhacayay laga cabsanaayo meesha banaanka ah in haweenka kooda loo qabto madaxtooda gudaha lagu qabanayo soo bixin kale oo kal fadhiga ugu dambeeyay ee lood aqal ee fariisaneen fil hargeysa iyo corona jira la iskeen dul saaray oo la dhaay school police hooyaa ku soo daadanaya la aadin ayaa la leeyahay 400 ku baxsanay soo codeynay soo noqon fod ba la aadaya waa wax macnaha maskaxda dadka lagu ciyaarayo waqtigan uu dhamaaday ina dheereysi tahayna waa iska garanaysaan marka sayidku wuxuu yiri in hadda koor fariin u soo diray oo fariintiisan uu la yaabay inay suurtagal ahayn iyo hoolihiisa iyo faankiisa iyo wuxuu yiri ninkii yiri waxaan gali anoo gol iyo ceyl jooga ee yiri badii garacad baan gudub u weydaarin godku lagu cadaabiyo muxuu goob u been sheegay ninkale nikala 2021 ayaa wanmaan wabood oo 3 milyan codeynayso oo dawladda afartaneed ee janaal kale ay xureysay ayaa 3 milyan oo Soomaali safanaysa cod dhiibanaysaayo makal mukarram aan mari karin godku lagu cadaayo muxuu goob u been sheegay noolaad aan ilaahay waxaan maasintiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu firin bigana way isbeddel wadaqaad oo maasantay xilibaan Hassan Yare Yeah.
qaybtii ugu muhiimsaneed ayaanu soo gaarnay waxaanu idinka codsanaynaa sacab iyo istaag inaad ku soo dhawaysaan hoggaamiyaha xisbiga wadajir mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sacab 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 ha la soo dhaweeyo hoggaamiye soo dhawaa aad iyo aad ayaan noo sharafteen haddaan nahay xisbiga wadajir aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa runtii kasoo qaybgalka iyo dabaaldega aan nala sameysteen intaba waqtigoo kooban in badan hadalkaygii dadkii iga horreeyaaba qaatay xooggiisa oo siyaabo kala duwan ayaa loo cabbiray siyaabo kala duwan ayaa loo sheegay ma raba inaan ku noqdo laakiin erayadii hadda ugu dambeysay heestii saciid harawe soo maaha goormaa ladnaanaya ninka qaaday waa ninka keliya koonfurta ka soo jeeda ee sugaanta xorriyadda wax ku lahaa waaye waa inaa ogaanaa sugaanta xorriyadda inteeda kale reer waqooyigaa lahaa raggii iska lahaa reer waqooyi ahaayeen raggii calanka keenayna reer waqooyigii ahaayeen raggii macnaha u sameeyeyna ayagay ahaayeen waxaan u malaynaa xarowa keliya inuu yahay ninka ku lahaa heestaas goormaa ladnaanaye lugooyadiina daysaye rofesor xasan sheekh cali su-aalo isweydiiyey wuxuu yidhi lugooyadii mana daysay lixdan sano kadib waa inaa isweydiinaa abwaanada sidoodaba waxay ka turjumaan himilay sheegaan waxay sheegaan waxa la yidhaha driim ama waxay tilmaamaan waxa ka dhex guuxaya iyo siday u rabaan inay u muuqdaan waayaha soo socda ummad kastana waxaa la yidhahdaa markay xorriyadda u dabaaldegayso hadda maraykana wuxuu u dabaaldegayaa 4 July inuu ka xoroobay gumaysigii ingiriiska ummad kastaba maalin ay leedahay ay u dabaaldegtaa xorriyaddeeda dadna waxay dabaaldegayaan iyaga oo ku faraxsan inay gobonimo heleen gumaysigiina ka xoroobeen dadna annagoo kaleeto waay waxay dabaaldegayaan iyagoo wixii ay ku taamayeen aana haysanin oo ah midnimadii madax bannaanidii gobonimadii sharafka wada noolaashihii qof kasta oo soomaaliya annaga naga mida soomaaliya markaan gudaheena joogno ama federaal kuwa ah ee koonfurta soomaaliya jooga ama kuwa soomaalilan hadda joogay walaalaheen ah qofka soomaaliga markaan gudaha dalka joogno xaaladaheenna waa kala duwan yihiin ama dhaqaalaha ama amniga ama xataa horumarka waa yaro kala duwanaa karnaa waana kala ficnaa karnaa laakiin maalintaan dibadda u baxno dadka adduunka isugu midaa nahay inaad ka timid soomaalilan ama inaad ka timid puntland ama inaad ka timid jubbaland ama inaa ka timid muqdisho qofka kuugu sakeeyay xadka jooga kuugu dhow waa u siman tihiin waxaa u tahay soomaali kuma le ninkan meel fiicanoo wuxuu ka yimid nabadgelyaha hadda waxaa u nabad badanaa dhihi karnaa gobollada qaarkood sida haddii koonfurta la joogo waxaa la tilmaamaa inay garaway u nabad badan yihiin iyo puntland haddii waqooyiga la yahaan soomaaliland u nabad badan tahay haddaad baxdo cid kula haysa ma jirto war qofkan dhul nabadoo ka yimid soomaalidii dhulka nabadda ka timid waaye cid ku dhahaysa ma laha
soomaalidii meeshii degeneed ka timid waayey cid ku dhahaysa ma laha. Qof walba waxay kugula mucaamulaysaa inaad tahay soomaali. Taas waaye midda xataa iska dhaaf kuwanii diyaasbaraha tegey, inkastoo anigaa waa hore ka soo tegey, oo qurbajoogga ah ee baasaboorka Ameerikaanka ama Ingiriiska ama dowladaha weyn qaatay, waa uun soomaali. Meeshaad tagto waxaa lagula mucaamulayaa inaad tahay soomaali. Soomaalinimadaasna waxay ka turjumaysaa xaaladda dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladnimadaada ay ku sugan tahay ka turjumaysaa. Lixdan sano ka bacdi askari Ugaandaysa ayaa siyaadada iyo sofrantiga Soomaaliya ilaaliyay oo madaxtooyada jooga, xafiiska madaxweynaha isagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halisi in kale. Hay-adihii sofrantiga Soomaaliya u taagnaa ama waxaa siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go'aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go'aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhaahda golaha ammaanka muxuu ka sheegay? Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xoogayaha guud ee qaramada midoobay. Ma ku aragteen Ethiopia iyo Kenya aad dariskeena iyo Jabuuti ma joogaa? Ma joog. Hay-adaha horumarinta UN-ka basaa jooga. Ninkaasaa qaramada midoobay iyo Security Council-ka wakiil uga ah Soomaaliya. Waa trusteeshipkii xoogaa yar, macnihii maxamiyaddii xoogaa yar la ilbixiyo waay. Mas-uuliyadda maadaama golaha ammaanka oo amniga mas-uuliyadda iyo adduunka mas-uul ka yahay, isagaa iskale mas-uuliyadda. Lixdan sano ka bacdi halkaasaan joognaa, marka dariimkii ama riyadii aabayaashii xorriyadda usoo dagaalamay iyo dadkii xorriyadda usoo dagaalamay ma hayno. Mal cidla aan ka taagana. Waxaan aad ugu raacsanahay Senator Fartaag inaysan taas marna xal u ahayn guryo la rinjiyeeyo, tiyaatar la furo, derbiyo la qurxiyo, halka nagama saarayso. Bishaan bishii sanadkan sanadkii ka horreeyey munaasabad hoolka isla hoteelkan hool kale, laakiin munaasabadan ku qabnaa waxaan ka sheegnay dadka markay dhibaatada ku dhacdo laba noocay noqdaan. Qaarna dhibaatadii si dhab u wajahaan oo inay xalliyaan isku dayaa mushkiladda, qaarna waxay isku dayaa inay reality-ga fasax ka qaataan. Waaqac maadaama uu xanuun badan yahay waxay isku dayaa inay fasax ka qaataan. Wiilashan yaryar ee waxaa ay lambar afar joogay subaxii koolada dhuuqaya, maaha inay koolada jecel yihiin. Xanuunka ay ku nool yihiin inay rabaan inay xoogaa yaroo bareega ka qaataan oo hawada ay galaan. Soomaalidii marka hadda waxaa noqonay nation raba. Nin saaxiibkii waxa uu yidhi sanadkii horaa tiri koolaha la rabaa in la dhuuqo oo fasax lagu qaatee, hadda bahashii kokaiin ay gaartay u dhahay. Daraagadii waa sii weynaatay. Ismoogaysiisaa la yidhaahdaa xaaladda xun. Marka waxaa la rabaa in la ismoogaysiiyo. Ismoogaysiiskiia marka waxaa lagu soo sawirayaa nooc kaleta iyadoo la soo dhigayaa, oo wuxuu leeyahy xaaladdaas kuma jirno. Annaga markaan xorownay oo gobonimada qaadanay, labadii gobolna isku tageen, saddex gobol oo kale oo Soomaaliya na sugaysay oo rajo naga qabtay, maanta ayagiiyaan ku baxsanay annaga. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed n f d oo joogaa soo maaha 700 kun la yidhahda qaxootiga Soomaaliya Kenya jooga. Ethiopia n f d maxaa ogadeen Jabuuti ayagaan ku baxsanay. Jabuuti dowladeeba noo dhistay ayagaan ku baxsanay. Ayagana lixdankii waxay sugayeen inaan annaga ayaga horeyno. Bal fiiri sida laysku dhaafay macnihii. Dowladdii marka halkaas ka soo baxday ee yididada laga qabay ee lixdankii dhalatay ee jamhuuriyaddii koowaad ahayd askartii ayaa inqilaabtay. General Fartaag waa ka gudoonay xaalna waa ka siinay in odaygii iyo beesha la kala saaro. Waana run Soomaalida idun baa isku xirta. Laakiin annaga markaan ka hadlayna rajiim unbaa qiimeynaa. Rajiimna waxaa la yidhaahdaa cidda markaas nidaamka waxa ku maayay waa lagu wada jiray Soomaalidana ku jirta hal qolo maahayn. Laakiin milatariga awooddii la wareegeen jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ayagaa afduubay oo nidaam milatari ay xukunkii ku qabsadeen. Dalkiina waxay ku dhameeyeen dagaal sokeeye markay ka tagaayeen ciidanka ay xukumayeen. Waxaan xusuustaa oday adeerkeeya yaa subaxii hadda markii dagaalka uu soo yaro kulaaday waxaa laga soo bedelay Qoryooley kabtan booliska u ahaa. Saldhigyada Xamar mid ka mid ah loo dhiibay. Aad u faraxsanaa marka in Xamar loo soo bedelay oo laga soo bedelay Qoryooley. Marka labadii subax hore waa isceliyey, axaddii iyo isniintii iyo talaadadii wuu isceliyey, wuu isceliyey tootada u la hadlayay, telefoon u diraya intay soo galeen nimankii jabhadda ahay.
darbacadii waxaan arkay isagoo dhinaca kale ka soo jeeda shaatigii iska siibay us iyo noqday dagaalkoo dhinaca kale ka soo galay marka saasay noqotay jamhuuriyaddii waxay ku dhammaatay inay civil war ku dhammaatay tii militariga ay hogaaminayeen waa sida la sheegay cartaa la tegay 10 sano kadib waa inay ogaatiin militarigii ama dowladdii kacaanka ama rajiimkii dad badanaa rajiimkii waxaan haysa rajiimka afka ingiriiska afka qalaad waxaa la yidhahdaa systemka waaye ceeb ma aha